magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad dib loogu furayo warshadda cuntada iyo sharaabka ee U-Fresh, waxaana warshaddan iska leh ganacsato waddanka Jeynaha u dhashay. Munaasabadda daahfurka warshadda sharaabka U-Fresh waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda tayada iyo dhowrista ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda sharaabka iyo cuntada ee U-Fresh. Wuxuu yidhi marka hore waan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan dib u furista shirkadda U-Fresh, sidoo kale shacabka ka soo qayb galay waan u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Shiinaha. Ugu horreyn wuxuu yidhi waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha oo igu horreeyaan mas-uuliyiinta hay-adda tayada, guddoomiyaha hay-adda Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, agaasime dhuux oo runtii intii hawshan lagu jiray dadaal fara badan muujiyey sidii ay dib ugu furmi lahayd. Agaasimaha waaxda fayadhowrka ee wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda U-Fresh ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Intii aanu nimankaa la shaqaynaynay, runtii wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa isbedelay. Saaka meeshii waxaanu u haysanaa oo aanu u qabnaa ama ay tahay Soomaaliland sharaab laga cabo, saakan U-Fresh ayuu quality wanaagsan tahay. Sababta oo ah Soomaalidu waxay ku mamadaa ninkii ishuba ayaa heesa. Annagu kan haddaanu nahay hay-adda tayada iyo wasaaradda ganacsiga, waanu qaadnay dibaddaanu u qaadnay, laab baanu soo marinay, waanu soo ogaanay, waanu soo ansixinay. Saaka waxaanu ku kalsoonnahay qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, dal iyo dibid, caddaan iyo madow, in la cabbi karo oo ay tahay wax saafiya. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha hay-adda dhowrista iyo tayada ee Soomaaliland Muuse, wuxuuna sheegay inay buuxiyeen dhammaanba mas-uuliyiinta shirkadda U-Fresh shuruudihii looga baahnaa, waxaana uu tilmaamay inay siiyeen liisankii ganacsiga. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Laba maanta waxaan u aqoonsannahay oo shahaadadiin aanu guddoonsiinaynaa, dhowaan guddoonsiinaynaa warshadda U-Fresh wax soo saarkeedu inuu heertayeedkeedu aad u wanaagsan yahay oo ay furan tahay haddii ilaah ka dhiga laga bilaabo maanta. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.